ويدوكني وعد ويدوكني وعد ويدوكني. مرشح حلدبان عبد القادر محمد ظاهر او شرحان غولها ديغانك دغمده بكي ايا مانتا وها ديغانده قرديل قبورته يوليبنا سدو كلا دغمده رقي سديرن لوغو سو دوويي لا ماركان اي كدغان تاغرياشي سو شارعيده واوين دغموينكاسي اسكو سو بخ بلارن اي كو تاغريان مشرحا اينا تاغرياش لولين استانتا يوليبنا سدو كلا عليمه قيون وحينا كو دواقين ري اي كميد يهين شرح عبد القادر محمد طاهر واستانتي سواي تايوان 01 ايام انت وحي كوهلين اي سفر كاني وحقرد اقوانيهان قربة شوقية وليبنا ستو كلا بلشادة قيبه دكال دوان وحانو غورا انتبه هالكاسي تاقرياشي سكالها اللي قربة شوقية اقوانيهان اسلامر كانا عود كوغة دلبي مشرحة ايا وحي دهدين الهي نو اووضي قدري انا انو مانت انتي ناسي هالكا انس وين بانو runtii maanta farxad weyn bay iga muuqataa waxaad moodaaba inuu hadalkii bay kala dareeray farxad darteed ma sha Allah walaalayaal waxa weeyaan maanta waa maalintii labaad ee magaalada Ruqi imaado maanta waa maalintii labaad ee magaalada Ruqi imaado maalintii ugu horeysay ee waxay ahayd maalintii aan balaaskan wareejinayay maalintaas aan imiday waxaan ahay ninkii aan balaaska idii keenay ee aan balaaska wareejinayay waxa weeyaan walaalayaal waxa weeye maalintii aan dhimid waxaan indhi keenay markaan u baahidiinii aragnay waxaan indhi keenay ambulance dhameystiran ambulance maran inii maana keenin ambulance dhameystiran baan indhi keenay maantana waxaan indhi wadaa markaan baahidiinii aragnay nin dhameystiran baan maantana indhi wadnaa waxaan indhi wadnaa Cabdiqaadir Maxamed Daahir waa nin aqoonyahana waa nin waxbartay waa nin karti iyo awood leh isaga ayaan maanta inii wadna walaalahayo isaga ayaad waxaad baahantahay inii dhameynay tiba iskuulkiina macallimiintu way mishaar laahi samaagidin waadna soo gaarsiiseen maamulkii hore wax miyuu ka qabtay sidaa daraaddeed waynu iska bedelaynaa waxaynu dooranaynaa nin maanta iskuul kana macallimiintiisa mishaar u soo qaada baahidiinana daweeya ayay maanta dooranaynaa maanta waxaynu dooranaynaa nin ku abtirsanaya kuna abti tirsanaya ma garanaysaa ayay yihiin arrin iyo adduun iyo dhaqaale iyo xoog iyo diinna ku abtirsanaya kuna abti tirsanaya ayaynu maanta dooranaynaa waxaynu dooranaynaa Cabdiqaadir Maxamed Daahir oo ka soo jeeda saldaladii Sheekh Muuse Cabde iyo wuxuu ka soo jeeda xaaji dugsiya oo la yaqaano waxa weeyaan walaalo soomaalidu waxay tiraahdaa abeesa waxay leedahay ilmaheedna leh sidaa daraaddeed arrinkii iyo arrintii aynu ku ogeyn odayaasha xaajiyada isagana uu ku jiraan waa waa dhiigoogii sidaa daraaddeed waa nin aan ni soo xulay waa nin waxay nii qabanaya waa nin xaaladiina og sidaa daraaddeed waxaan naga codsanaynaa inaad codkiina ku taageertaan Cabdiqaadir Maxamed Daahir waa inii soo xulay codkiina ku taageera maxaynu isku ognahay waa ballan waa ballan ballan waa qaan sidaasuu ilaahay inagu ogyahay soo dhaweynta milgada iyo sharafta bale eed noo soo dhaweysiin noo soo dhaweysan aad baan idinku mahadnaqayaa waana tii dhaqanka aanu lahayn soo dhaweynta caynkaasna waa tii dhaqanka aynu lahayn annagu maanta ragga yar halka socdaa waxaanu idiin wadnaa xildhibaankii isbeddelka xildhibaankii isbeddelka ayaanu idiin wadnaa waxaanu idiin wadnaa waxaanu idiin wadnaa nin yar oo daayar oo aqoonyahana degmadeennan waa fadhiid fadhiid bay degmadeennu noqotay dadka waxba lama qaybsanno gabilay baa inagu dhowa halkii marisa way idinka arkaa forum ay nuugu dhowaa inagu degmadeennu fadhiid bay noqotay war nin fadhiidnimadii ka saaro degmooyinka degmada ku dara oo isbeddel keena muuqda ayaanu maanta idiin wadnaa waanan marka walaalayaal
toolkayo waxaanu idinka rajaynaynaa sacabku waa soo dhowaynta laakiin xaqiiqdu xaqiiqdu waxa weeye sacabku waa soo dhowayntii laakiin xaqiiqtu waxa weeye waxa weeye sanduuqa foodka iyo foodkiinnii oodna siisaan ciidankaasaan isbeddelbay baki u baahan tahay degmo fadhiidaynu noqonnay nin aqoonyahanoo fadhiidnimada inaga kiciya ayaanu maanta ni wadnaa wayn baldiin soo jeedinaynaa anigu kolley horta doorashada inteedii waqtigii deegaanka waa dalka waan joogo waan ka shaqaynayay maalintaa rag baan waday maalintaa rag baan waday anoo magax huwan kolley waad garanaysaan garaad sooma waad garanaysaan garaad ninkiidii saan tegi jiray buu ahaa waad si fiican baad u garanaysaan bartiisii baan taaganay shalaynaana kuwa la shaqaynayo waday maanta laakiin isbeddel baan rablaa waxaan wadaa kaa anoo magacoodiga huwan soo ballan maaha inaad codkaana siisaan geesto waxa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadani islamarkaana sheegay inay markasta la garab taageen cabdiqaadir codkooda ayaa waxay idhaahdeen cabdiqaadir maxamed daahir xaaji helgeenka intaa yaan u soo ururay oonu soo u joogtowna haddii eebar lagu gargaaro war codkaasoo ma siino qardhiile aad iyo aad baan idin salaamayna waanan idin soo dhoweynayna waxaa kaloo salaamayaa inanka musharaxaa cabdiqaadir maxamed daahir xaaji ya kaana waan soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayna waanunu dhashay cabdi maxamuud musharaxii u dhashay degaanka weyn waa inamadeennii weeye aqoon-yahankii weyn waxaa la leeyahay maxay ahayd maxay unbaa musharaxa maxay unbaa maaha waa musharaxeennii weyn waxa weeye xisbi hore oo muxuu ahaa musharaxii guudna uu la socdo baan ku soo dhowaynay halka waxa weeye waan ka hadalnay odayaashu way ka hadleen waxay sheegeen shan musharax inay ka jiraan halka shantaasi waan ka qaadannay laakiin waxa weeye xisbigii ay ka socdeen unbay shantu ka jirayntay nacam dadku yuu u qaadanin inaan dhammaanba musharax inaan shantaa uun leenahay aan loo qaadanin xisbigii ay ka socdeen ee meesha yimiday unbay shanta musharax ka sharaxnaaye waxaan leeyahay waxaan leenahay kanna waa musharaxeennii oo wuxuu ka sharaxan yahay ucud mid meel kale laga keenay maana waan soo dhowaynanaa gacmo furan qalbi furan yaa niyo wanaagsan baan ku soo dhowaynanaa cabdiqaadir maxamed daahir wafsiye waxaan leeyahay cabdiqaadir soo dhowow waa dhulkaagii waa gobolkaagii waa degmadaadii annagu haddaan nahay haweenka gobolka qardhiile waxaan siinaynaa codkayaga cabdiqaadir codkayaale ugu dambeyntii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay musharax xildhibaan cabdiqaadir maxamed daahir islamarkaana bulshada u mahad celiyey sida ballaadhan ay cududooda taageero u soo bandhigeen haweenka dhallinyarada duqayda salaadiinta dhammaantiin waxaan leeyahy waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen allah idin sharfo allah idin ciseeyo aad baad mahadsantihiin marka labaad kolley hadal badan waa la yidhi cadaaduna nagu kulushahay wax badan sheegi maayo insha allah kolley gaargaar baan kulmi doonaa dhallinyarta gaar baan la kulmi doonaa haweenkana gaar baan la kulmi doonaa insha allah laakiin waxaa idiin sheegayaa kolleynu inta badan ciddaan la shaqeeya waa dhallinyarta halkan dhallinyar fara badan baa ka muuqataa ku bishaaraysta inaan kolley mataqaanaa meelo badan aan waxdigala dhaqaajin doona insha allah adu idhahdo talabaad waxaan doonayaa inaan ku daro haddiiba ay ii suurtado inaad soo saartaan ilaan codkayga gacantiina ku jiraayeen inaan xagga wadooyinka insha allah wax badan idinkala qabto oo aanu si markaa aan ugu xidhanno wadooyinka magaalooyinkiina noo dhowo jaarkaa hamba ahaato dila hamba ahaato boorama maanta marka anigu waxaan idigu niminday waxa weeyaan waa codsi ah na doorta beritoodaan idin helina insha allah inta badan xildhibaanadu waxay u qaataan in bayaanada ay tahay boqortooyo meesha la geynaya laakiinse ma aha anigu waxaan idin noqon doonaa qof adeega ah oo idinka idin shaqeeya insha allah hadu idhahdo
مرك عشان تصنعه سعة ثانية ذي الشقيون هذي جاي ذي نقطة هنا ذي عود يسام بعد قعد سنة لما تيجي طبعا تتاجر ياشا مشرح عبد القادر محمد طاهر أي ساكة فجار ياشا واوين إما قالوا إنك قرديل قبور تيولي بنصي دوكلة دقمة الرقي كسوبرني جاي تاجر هيوجو بدنا وشعيب محمد كان شعيب جايس